waxay ahaayeen afar boqol oo qof kuwaasi oo la socday marka magiciisa la dhaho m vara kaasi oo ku soo xidhay berbera aan ka mid a oo rakaabkaa ka mid ahaa waxa ay ka soo jeedeen beesha isaaq kuwaasi oo si gaala loo xidhay loona laayey waa qayb yaroo ka mid a warbixin dheer oo ka kooban bej balse waxaan halkan idiinku soo gudbi doonaa nin oo la socday markabkaasi iyo sidoo kale shaqaale ka shaqaysanaya berberaa dad reer guulaa ah oo reer berbera ah kuwaase oo si bilaaintinimada ka baxsan loogu xasuuqay berbera warbixinta waxaa qortay afrikan watch ribot waxayna ciwaan uga dhigtay markhaati ku saabsan dilalkii iyo colaadihii waqooyiga afrikan wach ribotjnr warbixinta ay qortay african wach rebord waa laba boqol iyo afar iyo lixdan beij waxaana ku qoran dhammaan dilalkii iyo xasuuqii ka dhacay somaalilan oo dhammaan gobolada somaalilanda laakiin waxaynu tegaynaa bejka boqol iyo afar iyo kontan oo ah halka ay ka bilaabmayso qisada xasuuqii ka dhacay berbera waxaana lagu yidhi sidan dilalkii iyo xariggii rakaabkii markabka ibviyara qaxoonti badan ayaa afrikan wocrbood uga waramay xalka ay ku dembeeyeen rakaabkii ka soo jeeday beesha isaaq ee la socday markabka laodhan jiray f r e ku soo xidhay dekedda berbera juunkuqrakaabkan ayaa ku xidhxidhnaa dalka sacuudiga koordii aannu dagaalku ka dhicin oo lasoo tirxelin waxaana lagu eedeeyey wax istabamarin dhukmatiyada degganaashyaha waxaa sida muuqata ay ka codsadeen dawladda sacuudiga inay ka noqdaan amarka masaafurinta xaaladda dagaal awgeed balse codsigooda waa lagu guuraysan waayey ku dhowaad afar boqol oo rakaabka ahaa sagaal labaatan nin ayaa sheegtay isaaq oo loo aqoonsaday waxaana jiray qaar kale oo badan laakiin waxa ay sheegteen inay ka soo jeedaan beelaha kale taliyaha xangash calas iyo dakharre oo ah ku-xikeenkiisa ayaa rakaabka u kala saaray qaab qabiil isaaqa ayaa lageeyey xarunta xangash waxaana laga qaatay lacagihii iyo agabkii ay wateen waxaa ka mid ahaa dadkaasi siciid bare weerar cabdilaahi weji dhuud iyo falan iyo cabdiyare qaar ayaa si xil loogu jir diray siciid barre weerar waxa uu noqday mid labada gacnabood baa naafo ka noqdaa daawayada ka soo gaadhay dartood siddeed ka mid ah ayaa la dilay oo uu ku jiray cabdirasaaq ibraahim maxamed koob ii laatanka kalena waxaa lagu xidhay berberaa oo markii dambe ayaa la sii daayey si kastaba haatee berberaa waxaa soo gaadhay xadgudubyadii ugu darnaa ee dagaalka inkastoo aanay asana weerarin berberaa dhibanayaasha berbaraa waxaa loo dilay si aad u foolxun tooda badanna dhuunta ayaa laga lisay kadibna waa la toogtay sidaa laga soo xigtay qaxoonti badan oo ku sugnaa berbaraa dhowr bilood kadib dagaalku ugu yaraan shan boqol oo qof ayaa ku dhintay gaar ahaan bishii juun kuwaasi oo qoorta laga jaray dilkan ayaa dhacay xilli habeennimoah waxaana uu ka dhacay meel toban kilomiter u jirtaa magaalada berberaa kuna dhow garoonka diyaaradaha dadka ayaa dafaxddafxad soddon soddon iyo afartana loo kaxieyey dadka dhintay ayaa ahaa rag u badan da'da dagaalka geli kartaa oo ciidankai ka baqiyeen inay asanan ku biiraan dhowr haween ayaa sida oo kale lagu dilay kaysar ismaaciil aadan ayaa maragfur u ahaa magaaladu waxay heshay warka ku saabsan gawrhaca nin ka badbaaday oo lagu magacaabi jiray cabdiwaal cabdiwaal ayaa ka mid ahaa kooxdii ugu horraysay ee koow iyilabaatanka mid ee la geeyey goobta wuxuuna iska dhigay inuu dhintay wuxuuna la baxsaday dhaawac xalisa waxaa loo qaacday cusbitaal oo qoyskiisu geeyeen askar ayaa markii dambe ka xadday cusbitaalka qofno ma garanayo ilaa maanta halka uu ku sugan yahay dadka dhintay oo aad u tiro badnaa ayaa ahaa shaqaale ka yimid hargeysa burca iyo tuulooyinka u dhow kuwaasi oo loo soo karaystay raaritaanka xoolaha laga dhoofiyo iyo badeecadaha laga soo dejiyo dekedda berberaa waya adalkaah in la aqoonsado sababta ah waxay ahaayeen shaqaale ku meelgaara afrikan wotch waxay ogaatay aqoonsiga qaar ka mid ah dhibanayaasha waxaana ka mid ahaa ibraahim kaasim cilmi gaaggaale oo ah mulkila makhaayadeed maxamed axmed shabeel oo ahaa tagsiile siciid cabdilaahi dalchas wuxuu ahaa shaqaale warshadda sibidhkaa axmed cumar mushteeg wuxuu ahaa shaqaale dekedda ah cabdicali carablo dirawal ayuu ahaa maxamed ismaaciil waardiye ayuu ahaa cabdilaahi nuur cali askari ayuu ahaa kayse gacan cabdi ciise oo ka tirsanaa shaqaalaha kastamka korotayaqaan maxamed cabdi dhumburh wuxuu ahaa shaqaala ka tirsan kastamka maxamed cabdi bakkayle cabdi maxamed aadan sohaye cabdi sugulle muuse karix xaaji ibraahim faras cadde ibraahin yaasiin boloj waxaa kaloo ka mid ahaa cali muuse ceelaabe عمر علمي عقه عبد عمر محمد واسم قوليد إيه لبدي سيويل لمع موسى طور إسماعيل آدم وعيس عو عواليه داير حسن عقال عبد حاش علمي قار كم دا هواين كل ديلي أيا وحا كم دا ها حبيبا ورسامة كره ورس حسن قاقاب إيه خديش عمر عبد الفتاة عبد الله شره أيا تفاصيل كبغيي كوه كلا أول ديلي هبين كم دا هبين ندا ayaa koox niman ah oo ku xidhan hoteelkayaga jirdey oo ku yaallay agagaarka daarta hangash waxaay geeyeen buuraha ka baxsan gahoonkii hore ee ruushku dhisay wayna gowraceen waxaa dadkaasi ka mid ahaa aadan maxamed oo ka mid ahaa shaqaalaha wakaaladda korontada iyo laba nin oo walaaloahaa walaalo cirro wuxuu ahaa shaqaale ka tirsan somaali eirlaine ka kalena wuxuu ahaa shaqaala'aan shaqaale ka tirsan makhaayadda arablo walaal biritish oo ahaa dirawal ka tirsan jafron alibabl oo ahaa dirawal u shaqeeya u n h c r afrikan watch ayaa sidoo kale ogaatay in kow iyo toban nin oo isaaq ah oo ay ku jiraan dad reer guuraha lagu qabtay duleedka magaalada barbera laguna eedieyey inay gacan ka geysanayeen ooay gacan siinayeen asanam saddex sarkaal oo sarsaro oouu ka mid yahay taliyaha ciidanka badda ee berbera korneyl muuse bikil ayaa amray in nolosha lagu gubo waxaana lagu gubay oo lagu aasay meel qiyaastii toban kilomitir dhanka bari ka xigta deegaanka badtalaale oo ah goob dalxiis oo ku taal magaalada barbara khadra xasan maxamed waiojir goeskeedu waa dad reer guuraah oo ku noola mandheera oo barbera u dhow waxaa uu sheegtay afrikan woch sidaan soo socda waraysi ay ku bixisay ogost dalka jibuuti waxay tidhi isla markiiba dagaalku waa qarxay askar baa timid waxaynay qaateen dhammaan xoolihii iyo lacagihii waxay qabteen aniga iyo walaashay adeerkay aabbahay iyo laba oday oo kale oo isku deegaan wada deganayn nasiib wanaag hooyaday waxay maalintaa ku maqnayd hargaysa waxay noo kahaysteen dhanka cadaad ley oo udhow xabsiga mandheera waxay yar ka dib intaanay gaadhin xerada ciidanka lagu tababari jiray ee cadaadley ayaa aabbahay iyo labadii nin ee kaleba horteenna <muchos> ku toogteen sidoo kale askartu waxa ay ku doodeen in tayada kalena la toogto mid ka mid ah ayaa qoriga nagu soo taagay intaanu rasaastu ka dhicin ooanu fuurin ayuu askari kale qabtay oo ku yidhi iska da waa hawla yalyale waxay nagu soo daadiyeen bartamaha berbera oo annaan cid ka garanaynin meel aannaan cidna ka garanaynin dadka qaar baa noo naxariistay oo guryahoodana geeyey muddo bilaah ka dib hooyaday waxay timadheera si ay u waabatay waxa dhacay way noo iman kari weyday sida oo kale iyada laftarkeedu way dhaawacntay markii hoobiya ku dhacay guriga ay ku jirtay oo ku yaallay hargaysa si ay u laaliysay waxay noo soo dirtay gabarh uu qabo nin askari ah saaase ayaanu xadka kaga tallownay oonu ku aadnay dhanka etoobiya intii u dhaxaysay bishii juun ilaa dhammaadkii bishii sagaalaad waxaa tuulooyinka udhexeeya barbera hargeysa soo galay ciidan iyo weliba qaxoontii itoobiyaanah oo hubaysan waxaa la gubay dad badan oo remihii ah hantidoodii waxaa la toogtay dadkii dumar ayaa la kubsaday xoolo ayaa laga qaaday iyo odayaal la xidxiday oo berbera lagu xidhay tuulooyinka qaar waxaa ka mid ahaa dacarburuk oo udhaxaysa hargeysa iyo berbera daaragodle oo qiyaastii aaaan kilomitir koonfur galbeed ka xigta barberah oo abdaaal u dhow xabsiga mandheera dhubuuto dalow oo ku yaal bariga xabsiga mandheera ee buuralayda goris iyo laasadacawow oo isna aagaasa ayaa lagu yidhi warbixinta afrikan woc ay ka diyaarisay xasuuqii ka dhacay barbera intan ayaanu dawayaal ku soo koobaynaa warbixinta ay qortay arikan woch oo ah mid aad u dheerayd oo lagga hadlayo dhammaan gobollada somalilan xasuuqii ka dhacay qaybtan barbera siba waxaynu ku saaranay sagaallaatankarnin eemarkabkaasi gaarka looga xushay oo aan hore warbixino looga diyaarin waa inta badan xasuuqyada kale ee ka dhacay somaalilan badankooga waa laga sheekeeyey aad io aad ba mahadsantiin intan ayaanu ka eg yahay hamoganaad haddii aad ku cusab tahay jannaalka xogta qarsoone ee sabskraib dhahdo sidoo kale fidoga la yg saar aad yo aad ba mahadsantiin